Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asarki uhan marina 11.1 unit koitabnat asarki sakuat. Can. Can and can't have the same form for all basins, for all subjects this way. Unit can koitabnat, mahanku qadanena erga can, erga can, uha luadik sedasidashay. iyo ilaa iyo dhowr sheeshan uu gaari karaa laakiin waxa ugu muhiimsan oo halkan ku qaadan doono waxay tahay ability awood inaad ku tilmaanto waxaan awoodaa inaan ku hadlo luuqadda ingiliishka oo kale waxaan awoodaa baskiil inaan wado waxaan awoodaa waxa kale loo adeegsadaa request and offers yabooha iyo in qofka waxisii markaa leedahay oo requestiga codsi aad ka wado ayaa la adeegsan karaa way can and can't can iyo can't have the same form qaab dhismeed isku mid ah ayay leeyihiin for all persons oo macnaha markii aad jumlad dhisayso can waxaa jiro sideedaba tenisyada inay subjectiyada qaar ay la imaadaan war dheeraad ah laakiin kan ma lahan dhammaan waa isku mid positivekiisa bal fiiri bal okay I you we iyo muxuu ahaa they iyo she iyo he iyo it iyo dhammaan subjectiyada kan ayaa la raacsinayaa then verb oo infinitive ayaa la raacsinayaa then waa la dhammaystirayaa oo objectiga ayaa la dhihi doonaa tusaalaha ugu horeeya waxaan leeyahay I can speak Spanish Spanish ayaan ku hadli karaa I can speak Spanish Spanish ayaan ku hadli karaa okay you can play the piano piano ayaad cayaari kartaa You can play the piano. Piano ayaa cayaari kartaa. He can understand. Wuu fahmi kariyaa. He can understand. Wuu fahmi kariyaa. Okay, she can speak Spanish. Spanish ayay ku hadli kartaa. Okay, it can play piano. Piano ayay garaaci kartaa. Okay, we can understand. Waa fahmi karnaa. They can speak Spanish. Spanish ku way ku hadli karnaa. They can Believe the piano. Piano way garaaci karaan. They can understand. Way fahmi karaan. Way negative form. Sideen diidmo samaynaynaa. Maadaama auxiliary uu yahay erga can. Diidmada modal auxiliary way. Especially. Asaa diidmada samaysan karo. Tusaale. Sida positive oo kale waa todobada subject. Waa isku mid. Macnaha grammar oo kala bedelay ma jiro. Okay. I can't drive. Waxba ma wadi karaan. Gaari ma kaxi karo. You can't drive. Adigu waxba ma wadi kartid. He can't help. Isaga waxba ma caawi kariyo. Okay, she can't drive. Gaari ma kaxi karto. It can't help. Ma caawin karto. We can't drive. Inaga gaari ma wadi karno. They can't drive. Iyo gaari ma wadi karaan. Why a question with question words? Su'aal wada ta'ar su'aalid. Question with question words. Su'aal wada ta'ar su'aalid. Where can we wait? Halkeeban sugi karna. How many musical instruments? Imisa qalab music ah? Aalada music ah? Can you play? Ayaad ku cayaari kartaa. Okay. Yes or no question and short answers inaad ka ogaanay oo baahan. Okay, number one. Waxaan leenahay yes or no questions and short answers. Yes or no question iyo short answers ka. Ama jawaabaha gaaban. Qaabkan ayaan u samaynaynaa. Okay. Can you drive? Gaari ma kaxi kartaa? Yes, I can. How? Waan kaxi karaa. Okay. Can she cook? Waxba ma kari kartaa iyada. No, she can't. Maya, waxba ma kari karto. Complete waxaa dhammaystirtaa the sentence jumladaha with can. Adigoo adeegsanaya erga can and can't. Iyo erga can't. Halkaas waxaan gelaya erga can Rick drive a motorbike? Rick ma wadi karaa motorbike? No, he can't. Maya ma wadi karo. When can we go swimming? Goormaynu aadi karnaa dabaalasho. We can go at 4 o'clock. Waxaynu aadi karnaa 4 o'clock. Ba, afarta galabnimo ayaynu aadi karnaa. I can't help you now. Hadda kuma caawin karo. I can't help you now. Hadda kuma caawin karo, I'm busy. Mashquul ayaan ahay. Waa kanaa tusaalaha marka. Can
Rick drive a motor pie. Qaabkaas ayaa nuga shaqeynay. Meeshaan waxaan leheynaa how or no he can't. Maya. Okay, when can we go swimming? Or maynu aadi karnaa dabaalasho. Okay, we can go at 4 o'clock. Toban saac ayaynu aadi karnaa. I can't help you now. Hadda kuma caawin karaayo. I'm busy. Mashquul ayaanaa.